tartan quraanka kariimka ah aqrintiisa ah ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada masalani deegaanka ijaara ee gobolka waqooyi bari oo dalka kenya waxaa ka soo qayb galay 69 arday axmed isaaq abdi axmed laqaaye ayaa magaalada masalani warkaasi oo faahfaahsan noo soo diray وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل في التوراة والإنجيل والقرآن iyadoo ay fooday nagu soo hayso bisha barakeysane ramadaan ayaa madarista islaamiga ee ku yaala gudaha dalkani kenya ay ku hawlan yihiin qabashada tartanka quraanka kariimka kaasoo lagu tartansiinayo ardada wax ka barata madarista dalkani kenya magaalada masalani ee deegaanka ijaara ee gobolka waqooyi bari ee soomaalidu degto ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay tartan quraanka kariimka kaasoo soconaya muddo 3 maalmood ah tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay arday tiradoodu gaarayso 96 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari sida Haluuqo, Sangaayilu, Ijaara, Ruqa, Hara, Kurisa, Qutile iyo Waliba magaalada Masalani ee lagu qabtay tartankan iyagoo ardaydu way ku tartamayeen 3 juus, 5 juus, 10 juus, 15 juus iyo Waliba 30 juus ee Qur'aanka Kariimka uu ka kooban yahay tartankan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaawdiin aqoonyahanno wax garad ganacsato masuuliyiin macallimiin iyo waliba waalidiin dhamaantoodna ka kala yimid magaalada Mombasa ee xarunta gobolka Xeebta magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari iyo waliba deegaanada Ijaara iyo Faafi ugu horeen ayaa waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gudiga ee madrasada Abdullah ibn Abbas wakiilna uga ah magaalada Mombasa Sheikh Abdulwali Usman isagoo ka warbixiyay tartankan waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore lagu qaban jiray magaaladani hadaan xogaa yar aan qiimeyno musabaqada sanadkan waa ay ka bedelay kuwii hore jawaani fara badan bay uga bedelay waa mid cadadka ka soo qayb galay annagu oo aad iyo aad isugu dayeynay inaan xitaa yarayno 96 arday baa hadda tartankan imtixaan aan ka qaadnay oo isugu jira wiilal iyo gabdho sanadkii hadda inaga tagay ardada tartanka iyo musaabaqada ka soo qayb gashay tira ahaan 73 bay ahaayeen si guud haddaan u qiimeyno ilmihii tartamahayay aad iyo aad bay ilmuhu u fiicnaayeen idinna makhraatiib aad nooga tihdiin halkaanaad fadhideen oo waad wada dhagaysanayseen ilmuhu xagga xifdiga ma kala liitin aad bay isugu dhowaayaan ma aysan kala liidanin allahumma wixii uun lagu kala saari dadka xakamka igu kala saaray waxa weeye dhinaca tajwiidka iyo adaaga iyo waxyaabahaas oo dad fara badan laga yaabo inaysan macrifo weyn u lahayn unbay ahayd wixii ilmaha lagu kala saaray ilmuhu aad bay u wada fiicnaayeen keliya nimba dhinac buu ka fiiriyaa anu hal dhinac baan ka fiirinayaa waxaan meesha aan u fadhino waa kalaamkii ilaahay iyo waxaad arkayseen qur-aanka la akhriyahay waxaa leeyahdaa bini aadamku anwaac wey dhadhanka bini aadamku qaabka wax u dhadhansadana waa anwaac wey raaxada bini aadamku uu dhaho raaxo weeyaanna waa ashkaal kala duwan wey ninba wax uu dhadhan iyo raaxo u yaqaanaa maanta inagu markaan ku raaxaysanayna kalaamka ilaahay iyo caruur 6 jir oo akhrinhayaan dad baa khamri raaxo u yaqaana dad baa muusiqi iyo heesa raaxo u yaqaana laakiin raaxada adduuniya aakhiraba xaqiiqada waa kalaamka ilaahay oo dhegaysati wey waa raaxada thamaradeennii qalbigeenna ahaa oo caruurteena 6 jir ahaa kalaamka ilaahay oo dhan xifdisan horteena ku akhrinaysa raaxo ka dambaysa ma jirto shay dhaqaale la'aan soconayna ma jiro ilaahay asaana abuuray diintana soo dejiyay dhaqaalahana na siiyey markaan dhalanayna shilin maan haasanayn dhaqaalihii wuxuu yiri ku bixiya diintayda haddaad faqri ka cabsatana ilaahay wuxuu yiri waxaad bixisana faqri kuguma dhacayo diin u bixisay haddaad reebatona kuma taajiraysid wallahu yaqbalu wa yabsu
adanka kale waxa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu doonsiyay ardayda kaalimaha hore ka galay tartankani waxana kaalinta koowaad galay qaybta wiilasha iyo gabdhaha waa Ibrahim Hussein iyo waliba Fawziyo Muhammad Yusuf oo ka socday madrasada Abdullah ibn Abbas ee Masalani ugu dambeyntiina waxa TV ga Somali Channel la hadlay Ibrahim Hussein iyo waliba Fawziyo Muhammad Yusuf oo ahaa ardaydii ku guuleysay tartankan iyagoo cabiraya dareenkooda iyo waliba sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ku guuleystaan tartankani magacayga Hussein Ibrahim tahfidka abdullahi ibn abbas sagal sodan gajis kaalinta ka weynade waan ku faraxsan yahay waxay waa Fawziyo Muhammad Yusuf hakimad abdullahi ibn abbas salaani sodan gajis aan ku guuleystay lambarka ma ahan markii ugu horeysay tartan caynkan oo kala lagu qabto magaalada Masalani tartankan ayaa waxa uu noqonayaa tartankii sideedaad ee lagu qabto magaalada Masalani ee deegaanka Ichara ee gobolka Waqooyi bari ee dalka Kenya Ahmed Isaaq Abdi Ahmed Laqaye Television ka caalamiga Somali Channel magaalada Masalani ee deegaanka Ichara ee gobolka Waqooyi bari ee Kenya